daawad yaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe, share oo mobaylka furo mahadsanid. Wararkii ugu dambeeyay duqa magaalada Muqdisho, ahna guddoomiyaha magaalada gobolka Banaadir Cumar Finish oo sheegay inuu ka badbaaday dil qorshaysan isla markaasina lala damacsanaa sidii loo dilay injineer yariis oo Allah u naxariistee, hase yeeshee agaasime aad loog yaqaano gobolka Banaadir isla markaasina qorsheynayay inuu qarax igu dilo qaraxii la midka ahaa yariis oo lagu dilay ayaa gacanta lagu dhigay isla markaasina xabsiga loo dhaadhiciyey. Ma uusan sheegin intii hore uu joogu jiray xafiiska hase yeeshee iminka asiga oo ku sugan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay qarax ayaa ka badbaaday, hase yeeshee asiga ayaa warbixinta sii dhammaystiray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa ayaa shaaca ka qaaday in laga hortagay qarax la mid ah kii lagu dilay injineer yariisow oo isaga lala damacsanaa isla markaasina la doonayay in lagu qaarijiyo asiga iyo dhammaan inta maamulka gobolka Banaadir ka hawlgasho, hase yeeshee taasi oo si dirqi ugu badbaaday Ilaahayna uu ku mahadsan yahay, ayuu yiri. Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in hay-adaha amniga ay qabteen agaasimo ka tirsanaa gobolka Banaadir oo qaraxa ka fulin lahaa xarunta gobolka Banaadir, kaas oo markii dambe qirtay qorshihiisa isla markaasina si weyn u qirtay inuu damacsanaa qorshahaasi, hase yeeshee agaasimaha ayaa iminka xiran mana uusan sheegin magaciisa rasmiga ah. Agaasimaha la qabtay ayaa damacsanaa qorshihii la midka ahaa kii lagu qaarijiyay injineer yariisow. Cumar Finish ma uusan shaacin magaca agaasimaha, goorta la qabtay, iyo halka uu ku dambeeyey iminka, hase yeeshee waxa uu sheegay oo keliya in la qabtay uu xiran yahay agaasimaha sida uu sheegay. Sida la socotaan, qaraxii gobolka waxaa fulisay agaasimo ka shaqaynaysay gobolka, hase yeeshee waxaa markaan aniga xafiiska imid sidoo kale la qabtay agaasimo kale oo qorshahaasi camal damacsanaa, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish. Qaraxii xarunta gobolka Banaadir oo dhacay 24 Julaay ee sanadkan ayaa waxaa fulisay sida la og yahay ama inta badan la xaqiijiyay gabar aragga la'eed ee loo yaqaano Basiira Cabdi Maxamed, balse magaceedu runta uu ahaa Maryan Cabdi Basiira, ayaa ahayd agaasimo naafeedka gobolka Banaadir isla markaasina si weyn loo ammaanay, hase yeeshee wax baaritaana aan mari jirin. Injineer yariis oo Allah u naxariistay ayaa waxaa la yiri gabadhan iminka indhaha la ama aragga la yaa wax baaritaan la marsiinin, sidaas ayayna ku gali jirtay xarunta iyadoona la baarin, hase yeeshee qaraxaasi ayaa la leeyahay ayada ayaa ka dambaysay, laakiin inta badan lama hubo oo war rasmi ah ilaa iminka lagama soo saarin. Dhinaca kale, maxay ahayd calaamada uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kaga tagay shirkii nabadda Baris ee uu halkaas ku soo bandhigay? Hase yeeshee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ama qof kasta oo xagga ka qaybgalaya shirkaasi ayaa waxaa la leeyahay waa inuu astaan qarna halkaasi kaga tagaa, maadaama halkaasi laga furi rabo museum ay dad malaayiin qofood ay soo booqan rabaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sanadkan ka qaybgalay madasha nabadda ee Baris intii u dhexeysay 11-ka bishan ilaa 13-ka bishan aynu ku jirnay November, madasha guddoonsiiyey sumadda booliiska ummadda Soomaaliyeed. Madasha ayaa sanadkan ka codsatay dhammaan madaxdii kasoo qaybgalaysay in ay dhigaan sumado dalkooda lagu xasuusto, taas oo qayb ka ah aasaaska maktabad xusuus u gaar ah madasha lagu garfeeyo xal u helidda dhibaatooyinka dunida ka jirta, hase yeeshee Xasan Cali Khayre oo alaab aad u qurux badan ee booliiska Soomaaliyeed halkaas dhigay. Ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo dhigiisa sumadda booliiska Soomaaliya madxafka cusub ayaa yiri waa astaan iyo sumadda booliiska qarankayna Soomaaliyeed, askari kasta wuxuu ku wataa madaxa maxaa yeelay waa astaan nabadeed, ayuu ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Haddaba sidaad u jeeddaan ama sawirkaad ugu jeeddaan astaanta uu gacanta ku hayo ayaa meesha uu dhigay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa intaasi raaciyay xayawaanka sumadda u ah booliiska laftiisa waa xayawaanka ugu nabadda badan caalamka, taasina waa sababta marka la dhowrayo amniga iyo kala dambeynta booliiska dal kasta oo u matalaan, waxaana u gartay inuu yahay shay macno ku fadhiya inaan idin keeno, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Sumadda ayaa Soomaaliya lagu xusuusan doonaa iyada oo ka qaybgalayaasha madasha oo sanad kasta ku dhow 10,000 oo ruux, in ka badan
ay soo daafaha caalamka imaadaan ay soo booqan doonaan, isla markaasina halkaas loogu sharixi doonaa wax waliba oo halkaas la dhigay. hase yeeshee ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa sumaddaasi quruxda badan halkaas ugu tagay. dhinaca kale, dowladda ama maamulka Soomaaliland oo heshiis la gaaray jabhadii ugu weyneed oo caqabad weyn ku ahayd horusocodka iyo xal u raadinta nabadda ee jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee Soomaaliland, hase yeeshee way soo xirigelisay jabhadii gooni isku taaga rabtay, isla markaasina xukuumadda inay la dagaasho damacsaneed. xukuumadda Soomaaliland ayaa ku guuleysatay inay soo xirigeliso jabhadda xorriyadda awdal oo dhowaan si weyn ugu hanjabtay xukuumadda Muuse Biixi, kuna dhawaaqday dagaal ka dhan ah, isla markaasina booliis, qof military, dad qof kasta oo ka tirsan dowladda Soomaaliland inay halkaasi toos u dili doonaan. mas-uuliyiinta Soomaaliland oo gacan ka helaya aqoon-yahanada odayaasha dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan kooxdaasi, isla markaasina ay heshiis wada gaaraan. jabhadda iyo mas-uuliyiinta oo si wada jir ah ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wada hadal kadib ay isla qaateen in lasoo afjaro xiisadda colaadeed ee ka dhexaysa jabhadda iyo dowladda Muuse Biixi, ayaa layidhi. waxaa sidoo kale la isku afgartay in xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi oo dusha u ridato dhammaan tabashooyinka ay qabto jabhaddaasi, isla markaasina laga howlgalo sida ugu dhaqsaha badan arrintooda ama tabashadooda, ayaa la yidhi. xukuumadda Soomaaliland ayaa waxaa sanadihii u dambeysay isa soo tarayay jabhadaha laga dhawaaqayo, kuwaas oo ka soo horjeedo xukuumadda Soomaaliland oo hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taas oo loo aanaynayo tabashooyinka baahsan ee xukuumadda kulmiye iska dhigan tirto, isla markaasina la sheegayo in ay xiljecleysi ama dadka qaraabada inta badan xilalka lagu tixo. hase yeeshee waxaa sii badanaya ayaa laleeyahay jabhadaha gooni u koosodka ah isla markaasina hawdka ka dagaalamayo, hase yeeshee jabhadan ayaa iminka lasoo xirigeliyey. dhinaca kale, qodobkayna xiga haddii aynu eegno Donald Trump oo aad ula dhacay muuqaal oo u daaray madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, isla markaasina si weyn ugu farxay. haddaba muuqaalkaasi muxuu ahaa? madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu abuuray xiisad intii uu ku sugnaa dalka Maraykanka kadib markii uu xubnaha aqalka sare ee Trump uu u daaray muuqaal ka dhan ahaa kurdiyiinta sida warbaahinta dalkaasi ay soo tabisay, isla markaasina xiisad weyn ee halkaasi ka dhalatay. arbacadii lasoo dhaafay, Mr. Erdogan wuxuu muuqaalkan ka daaray iPad-kiisa xilligii oo ku sugnaa kulanka oo aqalka cad ka dhacayay, kaas oo ka qaybgalaya xubno taageero gurdiyiinta, isla markaasina gurdiyiinta taageero oo aqalka cad ka wada shaqeeya oo Maraykan ah. madaxweyne Donald Trump wuxuu aad ula dhacay muuqaalkaas sida goobjoogayaal ay u sheegeen warbaahinta Maraykanka, isla markaasina uu ku ammaanay muuqaalkaasi oo u daaray Erdogan. bishii lasoo dhaafay, Mr. Trump wuxuu si ballaaran ula kulmay dhaleeceyn la xiriirta ciidamada Maraykanka uu ka soo saaray gobolka xuduudda saaran ee Suuriya. kurdiyiinta oo hogaaminaya hogaamiyaha dimuqraadiga ah ee Suuriya SDF, kuwaas oo taageero ka heli jiray Maraykanka, waxay door muhiim ah ka qaateen dagaalkii ka dhanka ahaa ururka la magac baxay Khilaafaadka Islaamiga ah ay dadka badan aad u xasuuqi jireen. xubnihii ka qaybgalay kulanka arbacadii waxaa ka mid ahaa Lindsey Graham, Ted Cruz, ninka lagu magacaabo Ridge Scott, John Ernst, iyo Jim Rich ayaa la leeyahay. dhammaan shantaasi waxay si cad ama ahayd u cambaarayeen tallaabada Erdogan oo bishii Oktoobar uu ku weeraray kurdiyiinta dhanka Suuriya. arrintan waxay daba socotaa go'aankii Trump ee ciidamada uu uga saaray halkaasi. Turkiga wuxuu dagaal yahanada kurdiyiinta u arkaa argagixiso, wuxuuna sheegay in uu doonayo inuu goobta ka dhigo goob aag nabadeed oo dib loogu dejiyo qaxootiga Suuriya ee malaayiinta qofood ah ee iman ku sugan dalka Turkiga, isla markaasina halkaasi uu ku celiyo maadaama ay tahay dhulkooga hooyo, isla markaasina ay halkaasi ku xasilaan. Mr. Erdogan waxaa la sheegay inuu aaminsanaa in aragtida xubnaha uu ku bedeli karo muuqaal gaaban, balse dhammaan kooxdaasi waxa ay diideen arrintaasi. kadib fiidiyowgii, Master Graham wuxuu Erdogan weydiiyey haddii uu doonayo inuu dib uga noqdo kurdiyiinta oo wax laga sameeyo wixii aad samaysay, taas waxay sababtay dood kulul
qof goobjoogayaal ah oo kulanka ayaa sidaasi u sheegay ee barta wararka ee lagu magacaabo Axis, taas oo ugu horreyntii tabisay warkani, isla markaasina bannaanka soo dhigtay in muuqaal halkaasi lagu daaray doodna culusna ka dhalatay. Mr. Trump si weyn ugama qayb gelin dooda, iyadoo xubnaha kale ay isu dhiibeen hadalka dooda ee Erdogan ayaa la yiri. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu sheegay Arbacadii inuu taageero weyn u yahay Erdogan, sidoo kale wuxuu horey u sheegay in gurdiyiinta aysan ahayn malaa'ig ayaa lagu yiri. Madaxweyne Trump ayaa casumay xubnaha aqalka sare ee ka tirsan si ay Erdogan ula sheekaystaan, ayna uga dhaadhiciyaan inuu joojiyo hubka uu ka iibso Ruushka. Dad ka tirsan maamulka ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Turkiga waxaa loogu hanjabay cunaqabateyn haddii uu sii wado hanaanka difaaca hubka ee Ruushka uu ka soo qaadanayo, ayaa lagu yiri. Hase yeeshee, marmarsiyaha ugu weyn ee dowladda Mareykanka ayaa ah in ay Erdogan si nadiifa ula heshiiyaan, maadaama uu balaayiin dollar uu ku bixinayo hub soo iibashada. Kadib kulankaasi, Mr. Cruz wuxuu soo saaray warbixin uu ku sheegayay in mar kasta oo Turkiga uu arki jiray xulafo aad u dhiban, balse hadda uu yahay xulafo wuxuuna nabad wuxuuna doonaaba ha ahaadee, ayaa lagu yiri. Iyadoo muhiim ay tahay in aan xulafo la ahaado Turkiga si loo sii joogteeyo danaha amni ee Mareykanka, haddana lama aqbali karo duulaanka Turkiga ee ka dhanka ah xulafadeena Kurdiyiinta taariikh dheer u leh in ay Mareykanka ka taageeraan la dagaalanka cadowgooda, ayuu yiri. Mr. Graham si adag ayuu u diiday hadalkii Turkiga ee ahaa in dhibaato weyn ay gaarsiiyeen ISIS, sida uu sheegay warbixinta lagu sheegay websaytka, isagoo magac kale u adeegsaday ururka ISIS, ayaa la yiri. Waxaa doonayaa in Turkiga uu ogaado in 10,000 oo SDF ah Kurdiyiin ah ay u badan ay ku dhinteen ku dhawaad ay ku dhaawac kumanaan ay ku dhaawacmeen, intaas ka badana ay ku barakaceen dad shacab ah. Halkaas la sheegay in ugu dambeyntii dagaalka ISIS ee Mareykanka ma ilaawi doono mana dayici doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan subscribe saaro belka furo daawo wararka ugu dambeeyay.